tirada uu soo ritay fayraska corona ayaa iminka gaartay guud ahaanba caalamka 1 million oo kiisida laga soo xigtay tirakoobkii ugu dambeeyay ay soo saartay jaamacadda Johannes Hopkins in ka badan 13,000 oo qof oo cudurkani u dhimatay halka 210,000 oo qofna ay ku caafimaadeen fayraska corona sida ku xusan warbixintani tirakoobka jaamacadda Mareykanka ayaa hoggaaminaya tirada guud ee dadka ku dhacay xanuunkani dhimashaduna waxay dalkaasi gaadhay ku dhawaad 6,000 oo qof dalka Isbain shalay oo kaliya waxaa cudurkani ugu geeriyooday 910 qof dalka Hindiya ra'iisul wasaare Narendra Modi ayaa muuqaal u baahiyay waxa uu muwaadiniinta dalkaasi ku booriyay in xanuunkani si wada jir ah loola dagaalamo Hindiya ilaa iyo imika waxaa la xaqiijiyay 2,000 oo kiis halka 310 qofna cudurkani u dhinteen Shiinaha waxaa aad hoos u dhacday tirada dhimashada iyo kiisaska cusub waxaana dalkaasi oo ah meeshii ugu horeysay ee uu ka soo ifbaxay xanuunka mudahaatan laga joogo 3 bilood looga dhawaaqay maalin fasax ah oo loo baroordiiqo dadkii ku dhintay xanuunka coronavirus dhimashada cudurka ee guud ahaan caalamka ayaa sii kordhaysa waxaa cudurkani imika guud ahaan caalamka ugu dhintay 13,000 oo qof Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud wararka Television ka caalamiga Star TV